ra-iisul wasaaraha xukuumada federaalka ee soomaaliya xamse cabdi barre oo maalmihii lasoo dhaafay dalka uga maqnaaa gudashada fadliga cumrada ayaa maanta dib ugu soo laabtay dalka soomaaliya rasaaraha xukuumada federaalk ee soomaaliya xamse cabdi bare iyo wafdiga uu hogaaminaya ayo waxaa garoonka duuradaha adnacade international elabort ee magaalada muqdisho kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka ee soomaaliya golaha wasiirada mas-uuliyiin iyo bulshada qibaheeda kala duwan ra-iisul wasaare xamse cabdi barra ayaa waxa uu sheegay in uu dalka iyo dadka soomaaliyeed u soo duceeyey intii uu joogay xadka waxa uuna sheegay in dalka soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya barwaaqo uu gaari doono maadaama dawladda federaalka ee soomaaliya ay dadaala iigu jirto sidii ay kaga adkaa lahayd dagaalkaay kula jiraan dagaalamayaasha al-shabaab waxa uu tilmaamay ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya xamse cabdibarre in soomaaliya nabad lagu soo dabaali doono isagoona tilmaamay in dalka iyo dadka soomaaliyeed uu u soo duceeyey intii uu ku sugnaa xadka maadaama halkaas uu u tagay gudashada inuu soo cimraysto ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee soomaaliya ayaa imaanshihiisa waxay ku soo aadaysaa